waxaanu hawadeenyo lalaaq galayo oo la aroosanayo ka noqonay maxays dinka ku bedelaya ee kursiga kaaga dhaynaya waa ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla waa in hawada hargey saxdanta taamarna xidanta war madaxweynenimada aanu madalkana tusay inimada kale ee madalkayna ku dirtay waxaanu ugu yeeru weynay dambaan mudnayna inaanu yeerno wax qarnay nin aanu ma taargisi xar ku dhaxdhuuma karin ma yah ku dhaxdhuumanay ama xamar qabo oo xaqiiq ka soo jeeso ama halka difaac gudoomiye wasiirada gaashaadhig ee arrimaha guduhu may idi diideen gudidiinay idi maadaan mise idinkaan u yeerin balbulshada waxu caday halka halkaas mar inay xamar maanta ina amaatu rayse way ku mahadsantay xildhibaan axmed nuur guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland sidoo kalena ah gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ayaa waxa uu ka hadlay hadalhaynta iyo dooda ka taagan iyo khilaafka dhanka hawada ee u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale diyaarado dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib uga celisay hawada waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal ku soo qaaday Soomaaliland sidoo kalena loo baahan yahay in xukuumaddu ay tallaabo cad qaado isagoo xukuumaddana ku dhaliilay inay iyadu leedahay mas'uuliyadda wareejinta hawada Soomaaliland maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo afar shan qodob oo koob kooban haddaan lagu horreysiyo qodobkan ka hadlaya waxa weeye arrintan la shalay hadalkeedu tagnay hawada labadii sano iyo badhkii aan golaha joognay arrimaha ugu badan ee aanu ka hadlaynay ee aanu mar walba jeclayn in wax laga qabto arrinta hawada ka mid ahayd annagu maadaama aanu nahay guddida arrimaha gudaha waddanka u qaabilsan iyo difaaca waddanka laba jeer baanu maarayaa hay-adda dowladda hawada u qornay warqad oo aanu kaga dalbanaynay bal inuu nooga warramo halka hawadeennu ku maqan tahay iyo waxay ku sugan tahay markaanu maareeyaha wax jawaabo ka weynay waxaanu qaraar u gudbinay shir guddoonka golaha wakiilada oo aanu isna ku rabnay in golahu qaraar ka soo saaray arrinta hawada si adduunyada loogu caddeeyo in hawadeenna inagu aynu iska leenahay oo aan cidina aanay nala lahayn intaa kadib warbixintii ugu dambeeyey aanu golaha siinay waxaanu kaga hadallay arrinta hawada qaraarka golahana waanu ku codsannay waxaa ilaahay mahadiya dhibaatadii aanu ka tegaynay ee aanu ka warwarsanayn in maanta la wada arkay haddii aan inta halkaa ku dhaafo hawadeennu waxay ka mid tahay xuduudaha la mataataabka ah ee qaranka dhulka iyo cirka iyo badda iyo dhulka wuxuu ku hoos jiraaba waa xuduudka rasmiga ah ee Soomaaliland leedahay hawadeennaasi in badan baa laga hadlay oo la yidhi hebel baa wareejiyey iyo hebel baa wareejiyey hawadeennaasi waxay ku wareegtay wadahadalladii turkiga ee aynu dowladda axmar wada yeelanay toddobadii qodob ee soo baxay waxaa ka mid ahaa qodob odhanaya waa in arrinta hawada labada dhinac ka wada hawlgalaano la soo celiya ereygaasi hawadeennu ku wareegtay wax alla wixii kale laga hadlayay waxay ahaayeen farsamo iyo brositer dowladda axmar u danaynaya sababtu maxay ahayd hawada beesha caalamka gacanta ku haysay shardiga ku xudhnaana wuxuu ahaa inta dowlad dhulkii hawadaasi lahayd gacanta ku wada haysa la helayo waa in beesha caalamka gacanta ku haysa Soomaaliland waxa looga baahnaa maadaama magacii hawadu ku qornaay xamar lahayd oo ay lahayd anaga dowladda Soomaaliyeeda markhaati inay leeyihiin in la soo celiyo waa roogolay intii baa laynaga helay Soomaaliland hawadeeda in lala wareegayada ka mixistay waxaanu hawadeennu lala aqalgalayo oo la aroosanayo ka noqonay maxays waxaan dambe ay la warwareegayeen wuxuun buu ahaa tower hana lagu soo wareejiyeeyo fooniyaha hana lagu soo wareejiyeeyo lacagta waxna laga siiyo arrinta qarannimada iyo hawada iyo lahaansiyaha kama ina hadlay ilaahay waxa mahadiya in wixii yaraay suuxiska ahaa ee lugooyada ahaa dowladda axmar ka baxday oo lacagta yareeda nacsalmada ahayd inoo diiday oo fooniyihii yaraay lugooyada ahaa inoo diiday oo waxa la yidhi toqori gumbaan ahaybay ka xishootaa baa la yidhi inay xamar maanta ina amaatu rayse way ku mahadsantay wayna la shaqaysa waxaan leeyahay tallaabadaas la Soomaaliland qaatay bay inaga raafaysa marka laba qof sagal yar isku qabsadaan waa laga xayiraa inta midii yeelanayo neef adiyo la isku qabsaday baa dhex loo dhibe muraayad la yaraan xalana hadda ku wada hadallo wuxuu dhawrta dhex loogu dhibe waxaan leeyahay waa in hawada hargey saxdanta taamarna xidanta cid walba meesha ka dhufi saaka dhufto inta layna aqoonsanayo hawada dawadoo dhamaysa la xidanto wax hadal macaan
إيه حشود إيه دوم عليه سيد محمد كليلي نمتر حمر بود بيه إيه حبضه مريض خاف كرنا إيه محكمة عالمية مركا هو حلا هاي حكومة الصومال لين بدن بالله يدل هذا أو هذا قاعد يكتني كل هذا أريد ورثي نتمي هو ذي الناس دي لو سألني وحنا هاي نوقع هذا السان يا الله يدي كم بغلين مرتم بنا أنا كأري اللي أنا كلا هذا لاك أنا كأري اللي هو مبهنين تلفون هو مبهنين لاك هو مبهنين هو ذي دحلو نلوجها يا روبهن إبس عالم كنوا هسي تاسوين تا دانك كلا حلبان أحمد نور جروتي وحوكا هذي هشيس كيس فهم يدينا عبدا ee wada galeen dawladaha Soomaaliland iyo Ethiopia qodobka labadan ka hadlaya waxa weey arrinkan inaga iyo Ethiopia ina dhaxmaray leey wadaadeen mamaro dhawmo fadaristaanka dad badan baa arrinkaas sharciyan ka qaldan yahay waxaan u maleynayaa dadka qaar ugaan baa u bidhiiriya arrimaha waxa kale yiin laba mid wax la yiraahdo agreement midna wax la yiraahdo mamaro dhawm waa isfahan waa inaan yeenan hasawayo kale waxba ka dhaxay inaan yeenan hasawayo marka ismeersadaan badda ay xuquuq isku yeesa heshiisku wuxuu leeyahay saxeex wuxuu leeyahay qodobbo wuxuu leeyahay xuquuq sharci oo la isku dacweyn karo wuxuu leeyahay fulin agreement kuma taa mid lama leh gentleman agreement baaqna dhammaan maro dhawfa fadaristan kuma taa mid lama leh waxa weeye waxaan isla afgaranayna inuu heshiino haddii isla afgarano haddii kale waxba isku ma lihiin toota maanta taagan waxa weeye Soomaaliland waa dawlad oo bes caalamka way la shaqeysan kartaa oo heshiis bay kala gali kartaa oo dalkeeda iyada maamulata iyo dawladda xamar oo leh Soomaaliland dawlad ma aha adduunyada lama hadli karto heshiis ma gali karto waa gal mudug iyo hirsabe loo kala naga maamula dawladda maanta taagan waa inta waxa nuxurkeedu yahay Soomaaliland waa dal iyo Soomaaliland dal maaha muusabbixi waa madaxweyne xukuumad dawlad madax bannaan iyo waa madaxweyne maamul goboleed xamar hoostaga dood waxa weeye Hargeysa waa caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Hargeysa caasimad ma ahe xamar baa caasimada waxa doodu tahay calanka ay hortaagan waa calan dawladeed iyo ma ahe ki buluug haabale intaas ay imi ka doodu taaganti dooda Soomaaliland dhaxdeed waxay bilaabmaysaa markii heshiis la saxeexo ee uu qodobay yeesho markaas loo lan kara qodobkana qaldan qodobkana ka dhiman qodobkana kaabis u baahan markaas doodu ino balaamaysa bal heshiiska qodobadiisa waxa ka mid noqon karaya hadii la isla hadii heshiis ma dhaco location-ka tela kireen karo imiga iyadoo heshiis licin ninka location-ka ka hadlaya hal ugu googad heshiis ma jiree ninka lagu qaldan yahay heshiis saan dhicini meel maal dhin lama ma ku bixinaya waxaan leeyahay walaalayaal maanta laba dood maanta saddex doodood u baatagin Ethiopia oo la leeyahay naga heshiis lala gal waxa mar leeday Hargeysa iyo Soomaaliland oo la dawlad baan loo arimaa ayaga anaga maamulayna iyo xamar oo leh anaga idin maamulo maanta dood afraad oo jirtaa ma jirto rag ma maro dhum kala ka hadlaya ee leh Soomaaliland heshiis ma gali karto waxa leeyahay walaalayaal Hargeysa iyo Muqdisho dambe u dhaxaysa ma jirto deeqof waa ma Soomaaliland ha taageero waa ilaada Soomaaliland inay heshiis turuud laga saxaq bay u leedahay ama dad waxba yuu ina dhibin oo warwareeg la xamar baa ka soo jirto waa ilaada Soomaaliland dawlad ma ilaa heshiis ma dad u diida ma jirtay mabda baa la isku haya toddo wax la yiraahdo principality waa mabda imka Soomaaliland waa dawlad iyo dawlad ma weey doodo heshiis min la gaarin xamar waxay ku doodaysaa Soomaaliland heshiis ma gali karto war tarmi soo fagri mar ma dhicine ninka leen Soomaaliland heshiis ma gali karto taa xamar baad la socotaa xamar baan loo sheegin anaga nimana qiyaamayn kartid laga mala aqoon ruulid halkana ma ka soo jeeso oo Soomaaliland dawladnimada difaac taa ma xamar ba ka soo jeeso laakiin meel saddexaad oo ku kaban kartaa ma jirto waxaan leeyahay dood dadku ha iska ilaaliyo doodahooda iyo doodaha xafiiska wasiir fagaa ka socdaan isoo gada maaha ninka la yiraahdo fuqay wasiirka daaxiliga ee xamar fadhiya inta dargeysa joogay doodahoodu soo gaadaan inta waxaan kaga tagayaa ray kaftano waa la yiri baa inaan la yeelaha saqdii dhaabeen isaga gurigiisa ku jira ayuu buu markii ilaahay suulka taagay cidina markii waagi markuu bariyay ba sadoodi
يقول لك يقول هو يقول لك المسؤول تاجو إبراهيم قال لك واحد قال الصبح حبيبي يدي سقط اللي هاها بين كي مركا سيراتشرين نيكا سولك تاجنا الصبح على الشقة واركو حمر شوغا نوا الصومالي سياسة دومر يسكو هنا إن أنا الصومالي بيرون والله إنه والله بنك الله صو هذا له إيه نيكا الله الشقة استيني كويل تبي ولوكس نو والله بنا هبينا ما كلا كرسولا نو والله ما ترجع سيا حمر كل حد ومكر ما ياكل حد ومني أما حمر قبو وحقك صوت شيسو أما هالك دفاع قطب بخانة أنت صنع رأيي وقدام بين حلبان أحمد نور جروتي وحاو فرينو دري مدحوينها الصومالي لانو وقو باقي إنو دور رشادة قبطو سيدو كلانا حل قارو خلافات كوقتي كنشرا قطب كسطة حاضر نورونا يا وحوي مدحوينها مدحوينها وحن لايا هاي مدن مدحويني إري أنا هرب اللي جوش يجين أيان دوني أنا ما تقوش أبو أما دور رشادة تبها ودعت أما هو راح وصور دعت أما ما تبها دعت نيكا كوبدلايه ee kursiga kaaga tabaynaya waa ninka la yiraahdo Abdulrahman Maxamed Abdullahi ariga ma taqro aniga kuure iguna beeno bimaayo een waan kula talin lahaa madaxweynayaasha dunida nin walba taariska waxba ku leeyahay waa la yiraahdo madaxweynay waxa qabtay kuwii ka horreeyay Abdulrahman Sumbeel haa Abdulrahman Ahmed Cali wani ki wadanka xoreeyay in ciigaal wani ki wadanka dhisay taar riyal wanaagii maamulka fudiyay la lasacnood geeyay ee doorashooyinka qabtay siiraayna wanaagii ta ka da barbariyay bulshada ino dhisay adigu laba taar sun bad leedahay ictiraafka soo socda hadaan tasaasayd oo murankeena si dib u dhigin madaxweynaha ictiraafka wad noqonaysa doorashada badgaliya wad ka hadaan ka tagtay guusha wad leedahay wax kale ma lihid waxaan koodan lahaa odayga Abdulrahman Maxamed Abdullahi وأنا أقول بدل يسود ويس لا تشاء إذا جاء إذا دحيني وحنا كلا كورك فوق كنا يكون فوق حرس كده نكاك عن تقصص أنت حلق لك لو وريج إنسان أري ما هقرن كودان تود ملك ود تشيد قدام كلا بعضهم كله يحوي أري كان دور كتير كلا تليه دورش دنا هكون رفنني سيات سقال خابلو دم تبع خابلو دكوا دو حيرد من اعتراف كم ذي أتو خلاصه كان إسكت مستر قدبك صدحات وحن قول الله ما انت نوين بات سيدي تنشير بات حتى انا تكبطني انت هذي لك قصة كيوني سي الهي باوك والله وضع قبل يا لكي قولات لما انت وانت دي الهي باوك لكن انت هتسرير تقصة كيوني سا ما بطنا كل اللي بات هذي نيكو مركو وين هذا ودعي بات كل دي عرور تادا انما دا دا ما انت ودن كتشوغة وحن باتك كتكيسة انما دا كل المادير كيين ودن كتشوغة حتى هذا لما هذا قدبوا الصميس أول ما ذي رضوا هذا وضح نحده إنما هذا يطل القناعية بس ما كان بين القناعية إنما هذا من صبر وكان يعني إنما الصومالي يدور الصومالي إنه هرجي ست شغلنا أنا هني وارد لما هذا ذرك أو طهاي إنه البيت كويسي أحد إنسك سودة تتك خلنا وعلى وعيا سكود عدين إسك سامح من ما تعانت الصومالي لين عانت كوهن أو عانت اللي بيني مشرتو أنا أقول لك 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 أين كان محمد عبد اللي يقول علية هي سكسيتة أبيه لا يسلم تها تقول الركتيب وقول أنت هذا قلنا مدح وين أدخل لغط وأنا الصيب إن سلم ما أنت أقوي هاي أدنى هذا مدح وين أتهاي ما يا هاي ما تينك هذا ذرك هو هذا مدح وصلاح اللي لا تسلك أقول عيش خيرك لا هذا ذرك دو تهاي أبتكر هذا تهاي إن أبيه سلي سكسيتة وما تخلو هاي سسامة تينا سسامة أنت كهدي وقت كاغرة قف قصته ما لبس كل عادي بسامح تاسلو وانت قطب كل ما انت هذا الكلام كنت تجيه وحوي كل عام خلا ده ينكوت شروع حور تعلم إنسانة دي كرنك إنسانة تا كل هاي كل تعلم يا هو حلا يا هاي نما يا هو نما كه عيدا خلا يدا هذا عيدا كي دوران بها هذا ني وشارك يا قطان خم في الله وحنا دون كل تعلم يجود دمالية هدا تي أنا وايد قرعة دورنا هور تعيد مدينا وحكور بسن
وعي طنابه وكرنا نور تعيد مضو وين كرر سيمة هلان قرر ذا لبعض أيوة تركوش قيسي ولي قد بو حبيب اللو كردي وين مكان لدع وقاش وقاش نلعب بقوله كلهم شارب يقطع وأهير كل تم شارك نما كسر وين مكان حل دمانة صوت صاري هبين يا مال لو تركك سقيا بلو حلا وقاش سلام ما تعلق صو رجوا وين وده يلعب وبدي هيدي وقاش ما تعلق فرحي ما لهم قرر وقاش حبيب اللو كردي شقده ذبو حد بدينا العدوقي إيه قلوا قلها سنة كيف تمرك الميزانية تتمعطه هل قا واحد تتم واركته يتو سارد أو ميزانية صقرته وسير قلبه بو ميزانية وخطا ما يمطه أجا سمية ساي مطه ورفضها وين قوي يمطه قلوا جه نافذ إيه قفر بدن قوي يمطه وقاش نوم تمطه عدنا وما هذاش وأنا ما كابين يمالي صغير اليوم وهرب اللي ما يهو ما تقواش على حصص الله ما نطلعنا أنا أقول الله هذا الكلام تحسن كيف تجي يا رمه كده هاي دد بدني واحد سويديني يعني arintii ka dhacday la saarooday ciidanka qaranka dibta loo geystay ilaa hadda gudidiini waxba bulshadu ma idan cadeynin gudoomiye wasiirada gaashaadhig ee arrimaha gudaha ma idi diideen gudidiina idi maadaan mise idinkaan u yeerin bal bulshadu waxu cadeeyay halkaas markaa allahumma salli ala muhammad shaqada waa la kala leeyahay oo annaguna deeqoladi xirdajin tawno hukoomaduna waa hukoomada fulinta deeqoladi fulinta ay ila ciidamada maamulaysa baad ala waxba soo saarin annagu ciidamada maamulaysa maxaa wadi idinku maxaa u yeerwi ma idinku maxaa u yeerwi bulshadii ka wakiilka waxaan ugu yeer weynay dambaan mudnayna inaan u yeerno wax qarno waayo mararka qaar udinimada wax jirtaa wax la qariyo ajfitaa xarad sub tv hargeysa.